Heerbeegtida guud waxay nooga timid Ingiriiska. Waxay ahayd goob ay asxaabtu awood u lahaayeen inay xubnaha bulshadooda kaga difaacaan dowladda, waxayna ahayd mid aad waxtar u leh. Sababtoo ah asxaabtaas ku jirta heerbeegtadaas waxay badanaa diidi jireen in qofka dacwad lagu oogo. Arrintu ma ahan mid sidaa u sii ah heerbeegtida guud. Heerbeegtida guud waxaa aad u maamula dacwad oogayaasha. Waxa ay sidaa u tahay waa kuwa keliya ee ku jira qolka maxkamadda. Ma jiro garsoore ku jira qolka maxkamadda ee inta badan herbeegtida guud. Ma jiro qareen difaaca. Ma jiro qof kale oo halkaa jooga. Dhibaatada hadda ka jirta waa in gebi ahaan ay sir tahay. Gudaha Minnesota ma ahan inaan isticmaalno herbeegtida guud. Marka laga reebo xaaladaha qaar, taasina waxay noqonaysaa dil heerka koowaad, kufsi heerka koowaad. Xaaladaha badankood waxaan si fudud u gudbin karnaa dacwad cabasho. Waxaan rumaysanahay in taasi ay tahay shaqada dacwad oogaha inuu la wareego lahaanshaha iyo la xisaabtanka dacwadaha ka soo baxa xafiiskan. Taasina waa sababta aanan u isticmaali doonin herbeegtada guud ujeedooyin dacwadeed, kiisaska ku lugta leh saraakiisha iyo dhimashada mid ka mid ah xubnaha bulshadeena. officers and the death of one of our community members.